ardayda fasalada afraad dugsiga sare imaamu shaafici ee magaalada ceer gaabo ayaa munaasibad ay ku sii sagootiyeen dugsigaasi ku qabtay hoolka dugsiga shaafici ee magaaladaasi munaasibadan oo ahayd misheer sare loo soo agaasimay isla markaasina ay soo qaban qaabiyeen ardayda fasalada afraad ee sanadkani u fariisan doonta imtixaanka shahaadiga ee Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka isu duwayaal imaamka masjidka Cali Madsan ee magaalada هرجيسا مسؤولين تجمع عضاء جبلك مامل كي معلمين تدرس جيما مشافعي يولي بوالدين تارضي داسي وجورينا وحال كاسكاد لي مامله تدرس جسري ما مشافعي مقالة دعير جابو سعيد أحمد دوح تدرس جا وحات قانين إمام مشافعي وحال أساسي سنة كي كن سجال بقول سجاشن يسددي وتدرس هذا اللي هي dugsigan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood hoose dhexe iyo sare dugsiga saan hoose dhexe ardayda dhigata waxa weeyaan tiradooda markaan soo koobno waa 1700 dugsiga sareena waxa dhigta 700 oo arday ayaa dhigta dafcadan maanta idin hor fadhida halkan hablo iyo wiilal ka kooban waxa weeyaan سيدات يو كونتون أرضي أو ويلالا يو سغال يو كونتون أه إن قبلو وابغال يو تدوبي يو توبان أرضي أو مانتا وديارا إن كتلن تبيان دوكسيجن qaar kamid ah ardayda fasalada afraad ee sanadkan ay ka bixi doonta dugsigaasi ayaa halkaas ku soo bandhigay qodobada ku kala baxayay English, Somali iyo ruwaayado ay ku dhiri gelinayaan waxbarashada gobolka in xafladan laga yimaado waa examki aan u fadhiisano waxa weeye ardayay maanta inoo ma hadin xafladatan hadii la dhaafo ciyaar ciyaar iyo dheeldheel and always remember that there's no limit to what you can do if you believe in yourself ما حد بانو علينايا معلمين طيبة ما حد بانو علينايا مامولة مقعوينة ما حد بانو علينايا مرتضى نوتينينا ما حد بانو waxaa iyaguna halkaasii ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee Imaam Shaafici uga duceeyay in Ilaahay ku guuleeyo imtixaankan xubno isugu jira gudoomiyaha gobolka Sanaag gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka qaar kamid ah culimada dalka waalidiin iyo marti sharaf kale iyo waalidiintii iyana qaybtooda ka qaatay soo dadaalay oo carruurtooda halka soo gaarsiiyay iyaguna ku maasayay guusha Allah haydin siiyo Allah haydin barakeeyo dhammaantii Allah haydin barakeeyo Allah haydin barakeeyo aan ardayda imtixaanaadka kala duwan galaysa ee gobolka Sanaag ilaa Ceelaayo ilaa Gowsaweyne waxaan ugu ducaynayaa inay noqdaan kuwa ugu sarreeya waxaa la idinka doonayaa idaab fiican waxaa la idinka doonayaa in aad dadaalkiina si yacni hirgelisaan waalidiintana waan u hambalyeynayaa waalidiinta idinku soo tabcay iyo macallimiintiina iyo maamulkiinaba guul baan idiin wada rajaynayaa dhammaantiinba gabagabadiina sheekh maxamed aadan oo ka mid ah culimada dalka ayaa shahaadooyin iyo weliba hadiyada ardayda fasalada afraad dugsiga sare imaamu shaafici ee magaalada ceer gaabo ay ugu tala galeen maamulka iyo macallimiinta dugsigooda guddoonsiiyey cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceer gaabo